وحنهاي وهديقة دوسيدة وحنهاي وندم علي. ويا أرضي السلام عليكم. مقاعي هو ياسين أحمد داير ياسين عامر. وحنا نسيب لاب دون عشر كيني حسابتها استاتيس كها أما شابتك إنه قدام بيه فهمك كها إنه دي معلم محمد على هذا أي إنه هالكيسي كسيب لاب دونا ونسي وضعنا مركا عشر كيني واحد نمرة مركا collection and display data لا تنسى الله بيه ما تروح نكون لاب دونا مركا أفريجيس مركار دولوبا أدوة فايزو سونا لكي سوشا أدي واحد نبغان إنه أفريجيس كا إنت هنا أفريجيس كا ديغان عشر كيني هو رمحوها بحوا عشر كيني هو ري collection and display data and displayed data data deenasi habka loo sameeyo ayaad soo dhigtay markaa habka aadan ku xasuusiyo waxa kamid aha in lagu muujiyo pictogram iyo in lagu muujiyo pie chart iyo in lagu muujiyo bar chart. Waxaad soo dhigatay habka loogu muujinayo pictogram in dadka la muujiyo bar chart in goobo laga dhigo bar chart waa goobo pictogramna waa in dadkii la sawiro weeyaan pictogram waa in dadkii la sawiro weeyaan iyo in laga dhigo bar chart oo la sameeyo cartesian plane san oo kale rodiskaas oo kale la sameeyo kaas waxa la yiraahdaa waa bar chartkii kana waxa waa pie chart kana waxa waa pictogram waa previous lesson waa ashkeeni hore weeyeen intaas collection and display data intii macalinka hore idin dhigay weeyeen maanta waxaan ku bilaabaynaa haddaba arday waxa la yiraahdaa averages ayaynu ku bilaabaynaa markaa averages waxay ka hadlaan saddex lesson objective kaynu leenahay lesson objective keenu waxa weeyaan inuu ardaygu sheegi karo waxa la yiraa averageska celcelis waxa la yiraa celceliska inaad sheegi karto waxaana ka mid a celceliskaasi mean waxaa ka mid a mood waxaa ka mid a median waxaa ka mid a median waxaa ka mid a waxaa ka mid a range haddaba waxaa laga yaabaa inaad hore u soo aragtay fasaladaadii hore haddaan kuu af soomaali gareeyo min waxaa la yidhaha trosin kana waxaa la yidhaahdaa dhex fur kana waxaa la yidhaahdaa median badi dhexe kana waxaa la yidhaha mood waa badi dhexe kana waxaa la yidhaha dhex fur dhexdu gelaya kan isagu waa qiyaas weyaan waa inaad taqaano averageska intay ka koobayeen mean waa tuusin mood waa badidhaa medianna waa dhex fur weyaan dhexda ka ku jiraa intaasu lesson objectivekeena waa inuu ardaygu aad sheegi doonto hadhow waa maxay mean waa maxay mood waa maxay median waa maxay range objectivekeenu kolena cashirkeenu waa intaa hadhow markaan inta ka shaqeeyo ujeedadeena dambe waa inuu ardaygu intaa sheegi kara weyaan haddaba halkan in soo eeg qaybteenna kale markaan intaa ka imaado the mean mood median and range are the different ways waa habka kala duwan describing the averages ee loo sharaxo averageska weyaan averageska waxaa lagu sharxaa celceliska mean mood median and range intaasaa lagu sharaxaa haddaa mid baynu eegaynaa mean waa maxay miinku waxa weeyaan waa marka warbixinta lagu siiyo la isku wada geeyo inta nambar ay yihiin loo qaybiyo weyaan add up isku dar sum isku geeyo weeyaan all the numbers tirooyinka aad haysataa isku wada geynaysaa marka undefined u qaybi the number of data dhaytadaadu intay ka kooban tahay ayaad u qaybinaysaa marka isku wada gee inta nambar ay yihiinna u qaybi
formuladii ma ku soo gaabay sum of data dataada isku wada geey divide u qayb number of dataada marka median-ki waa maxay waa place all the numbers isku wada geey marka nambaradaad oo dhan in order sida ay u kala yaryihiin ta ugu yar ta ku xigta ta ku xigta ta ugu weyn baa ugu dambeynaysa place all the numbers isku wada geey dhammaan numbers oo dhan in order habee ka yar ka yar ka ku xiga ilaa iyo ka ugu weyn from waxa weeyaan markaas waxa ka ugu yar ilaa iyo ka ugu weyn smallest to largest aan select waa dooranaysaa marka the middle value select dooro select waa dooranaysaa marka waxa doorataa the middle number numberka dhexda ku jira dooranaysaa mood waa maxay waa is the number waa tirada which appear taasi oo muuqata most often ta ugu badan ee soo noqota tirada ugu badan ee soo noqota ayaa la yiraahdaa hey mood waa badidaa range waa is the difference between smallest and the largest number waa difference ka waa faraqa u dhaxeeya ka ugu yar ilaa iyo ka ugu weyn from waa ka yar iyo ka weyn baa la kala jareeyaa mean waa add up isku dar all the numbers tirooyinka and divide u qaybi the number of dataada marka median place all the numbers tirooyinkaaga habe in order sidee u kala horeeyaan and select dooro the middle number ka dhexda ku jiraan haddii laakiin laba number ay dhexda ku wada jiraan labada number ee dhexda ku jira isku geeyo laba u qaybi mood waa the number waa tirada which appear most often ama most repeated waa inta badan soo noqoto weeyaan range waa is the difference between the smallest and the largest waa faraqa u dhaxeeya ka ugu weyn iyo ka ugu yar tusaale aan ku fahmin arday find the mean soo saar mean mood median and range for the that data below data analysis marka waxaan ku bilaabinaa arday mean ayaan soo saarayna mean keenna waa tirada la isku wada geeynaa 5 + 6 + 2 + 4 + 7 + 8 + 5 + 6 + 5 dhammaan tiradii aan haysay isku wada geeyay waa imisa number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 waa 10 number 10-kii number oo qaybi oo waa tii lagu yiri add up isku dar all the numbers tirooyinkaaga and divide u qaybi the number of the data dhaatadaada lagu siiyey u qaybi intay tahay dhaatadaadu dawaa imisa waa 10 number 10-kii number isku wada geeyay markaynu intaa isku wada geyno waxay noo soo baxayaa 20 tobanka ahaayeen oo qayb waxay noo soo baxayaa 20 labi iyo konton waxaad u qaybisaa 10 intaa markaad isu qaybiso maxaad helaysaa arday waxaad helaysaa 5.2 labadan isuga 11 laba ugee waa 13 afar ugee 17 todoba ugee 24 sideed isugee 23 53 24 ku noqonayaan way isku geynta markaad isku geysanayso haddaad doonto kolba 3 isku geey waa 11 laba ugee 13 intaas haddana halkaas 13 ku haysataa haddana intaa isku geey waxa weeyaan 17 ku haysataa labada haday isku geysto waa 30 waxaad samaysataa 4 haddana isku geey waa 19 19 labadan markaan isku geyno waa 11 11 laba ugee 13 labadan isku geey waa 11 11 8 ugee waa 19 labadan isku 19 ugee waa 8 iyo 30 waxaad u geysataa 13 labada markaas waa 9 waxay noo soo baxay 9 iyo 10 baa inoo soo baxay labadan markaas sugina waa 11 11 waxaad u geysataa 8 waa 9 iyo 10 baa inoo saaray labadan markaas sugaysa waa 11 11 laba ugee 13 19 markaad u geyso 19 8 iyo 30
halkana waxay noo saaray saddex iyo soddon isku geey marka waan waa koob iyo konton koob laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koob iyo konton koob iyo konton haddaad u qaybisa toban maxaa kuu soo baxaya hadaba waxaa kuu soo baxaya 5.1 baa kuu soo baxay okay waxaad haddana samaysaa muud jireedeebaa laba jeer soona noqotay ama in ka badan waxaa kuu soo baxday 6 iyo 6 waay 6 laba jeer buu soo noqday 5-kaagina muxuu soo noqday laba jeer waay markaa imika muudkeenu labu noqonayaa muudkeenu wuxuu noqonayaa laba wuxuu noqonayaa muudkeeni waa 6 and 5 laba inoo noqday muudkeeni waaye 6 waxa uu soo noqday laba jeer 5 waxa uu soo noqday laba jeer okay waxaynu haddaba soo saaraynaa median keeni waxa weeyaan tirada yaa u yar teebaa u yar tirada u yari waa laba waa 3 4 5 5 6 6 7 may 5 saddex jeer buu soo noqday 5-keena waxa uu soo noqday saddex jeer 5-kaynoo noqday 5-keena sorry waa saddex jeer buu soo noqday waaye 6 laba jeer buu soo noqday 6 waxay noo soo noqday laba jeer 6 waxay noo soo noqday laba jeer labadii jeer baan qoray 7 hal mar sideed noor 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tobankii number 1 hayaa haddaba bartankaan eegaya bartanka maxaa ku jira shan baa ku jirta bal hubi afar baa halkan ka xiga halkaana afar baa ka xigta labaad heshay waxaad tiraahdaa isku gee laba u qaybi waa toban tobanna laba u qaybi waxaa ku hadhay range baa ku hadhay range waxaad soo qabsaa tirada ugu yar iyo ta ugu weyn tirada ugu yari waa maxay waa laba tirada ugu weyna 8 labadaa kala jir 8 laga jaray laba ayaa inooleg 6 range waa saa aan ku soo celiyo dhaatadaynu waa 5 6 2 4 7 8 3 5 6 5 hadda waxaan isku hubinaynaa mean isku wada geey saddex saddex isku geey intaa isku geey 11 laba ugee waa 13 11 8 ugee waa 19 internet isku wada geey waa 19 19 waa 8 iyo 30 8 iyo 30 waxaad ugeysaa 3 waxay noo soo baxaya 11 11 toban u qayb 5.1 weeyaan arday iska ilaali 5.1 point waa ku jira xaggaa mood muudku waa maxay waa tirada soo noo noqotay waa 5 iyo 5 kale iyo 5 tirada ugu badan ay nagu soo noqoto waa 5 6 wuxuu soo noqday laba jeer kuma jiro haddii aad aragto laba muud oo laba soo wada noqday 6 iyo 6 5 iyo 5 labada waad qori muudku 2 iyo 6 ba u noqdaa median waxaa lagu yidhi iska ilaali tiradaada ta ugu yar soo qaado muxuu noqonayaa markaa 2 3 4 5 dhexdi maxaa ku jira 4 number baa laga ka xigaa halkaana 4 isku gee labadaa laba u qayb waa 5 range kana tirada ugu badan soo qaado waa 8 ta ugu yarna ka jar 6 tiradaada ugu badan waa 8 ta ugu yarna waa 6 saas ayuu noqonayaa markaa marka soo lagu weydiiyo averageska saasaad arday wax xisaabinaysaa markaa averageisku waa mean mood median and range miinka isku wada gee intay yihiin u qaybi ka ugu badanee soo noqda siday u kala yar yihiin kadibna waxaad soo saarisaa rangeka